wasaaradda nabadda dalka Itoobiya oo kaashanaysa wakaaladda wararka Itoobiya ayaa magaalada Addis Ababa ku qabatay madal halkudhig looga dhigay dhismaha aasaaska qaran. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal. Halkani waa Shakaal TV waxaan la soo gaaray hadii aan idin soo tamin jirnay wararka duhurnimo. Warkana waxay idin la socodsiin doontaa anigoo Fihiime Ibrahim ah. Maryama Yuusuf Maxamed oo ah gabadh ka xanuunsan xubinta kaadi haysta ayaa waxay bulshada muxsiniinta ka codsatay in la soo caawiyo. Ilaahay baa caafimaadkii hayo oo xili u soo dejiyeen dhaqaatiir badan oo dal iyo dibadba waa marnay. Ayadii saas taatana Ilaahay baa hayo caafimaadkii sidaan ogsoonahay. Ayadii saas taatana insha Allah taatana maniyad digin oo caafimaadkii inaan raadiyo oon tatayado oo waa ku rajaweynahay. Maryan Yuusuf Maxamed waa gabadh dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Jigjiga. Waxa ayna la nooshahay xanuun ay ku dhalatay, kaasoo ah in ayna lahayn xubinta kaadi haysta. Waxayna la dhiban tahay in ay sida dadka caadiga ah kaadida haysan karto marka ay kelyaha ka soo baxdo. Maryan oo la geeyay dhakhaatiir kala duwan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ayaa sheegtay in xaaladdeeda waxba looga qaban waayey. Waxaana loo sheegay in dalka Jarmalka oo kaliya xaaladdeedan wax lagaga qaban karo, isla markaana ayna lahayn awooddii ay ku tagi lahayd dalka Jarmalka si ay caafimaadkeeda u soo raadsato. Waxayna dadyooga muxsiniinta ah iyo dadka khayrka jecel ka codsatay in ay ka soo caawiyaan kharashaadkii iyo kaalintii halkaasi ay ku tagi lahayd. Aabaha dhalay Maryan Yuusuf Maxamed oo ka warbixiyey xaaladda gabadhiisa waxa uu noo sheegay in tiraba dhowr jeer uu geeyey dhakhaatiir kala duwan oo kale ah dalka Kenya, Turkiga iyo sidoo kale Qatar, isla markaana loo sheegay in gabadhiisa xaaladdeeda aan waxba lagaga qaban karin halkan, balse xalka ugu dhow yahay in la geeyo dalka Jarmalka oo xaaladani wax lagaga qaban karo. Aabaha dhalay gabadha oo ka warbixiyey xaaladdeeda waxa uu noo sheegay in ay xaaladani ku dhalatay, isla markaana waqti xaadirkani ay tahay gabadh dhalinyaro ah oo u baahan in xaaladdeeda caafimaad laga gacansiiyo. Waxa uuna dadyooga muxsiniinta ah ee khayrka jecel ugu baaqay in ay ka soo caawiyaan kharashaadkii iyo kaalintii ay ku bixi lahaayeen. Maryama Yuusuf waa dhibane ka xanuunsan kaadi haysta. Kaadida kaliyaha markay ka soo baxdo calaad uul toos bay u soconaysaa sida qasabad biyaha, macnaa weelay weel qabtaa oo iyadu kol ay maamusho oo dareenkeedu oo mas-uuliga ay gasho kol ay haysato malaha wax kale mayay weli kaadi suuli umayna gelin. Xafaayadaan bay qabtaa markay buuxsantana tu kale bay xirataa. Xafaayada iyo kaadidu dhibaatooyin badan bay keenaan oo meesha huurkeedii iyo kaadidii oo bakteriya iyo xafaayadii oo inta badan iska iyo laftada bac isaga badan iyo meesha booga badan iyo caabuq iyo infection baa yimaada. Waa caafimaadka gabadha iyo xaaladeeda u baahan tahay mar walba gurmad iyo walaalnimo iyo dad islaam u caawiya bacdama anaga wadaneed way gaaban tahay. Gabadhu weelkay dhalatay waxaan geeyay Nairobi isbitaalkii ku dhalatay, waxaan ka saaray 15 bilood baan kaga saaray Nairobi baan geeyey. Kaadidu waxay ka imanaysay xudunta miskahan ina xaggaasi kasoo rognaayeen oo markay socoto bidixii midig bay tallaabada maadaama ina miska wax xidhnayn yay u socon jirtay. Marka kaadidiina markeedii baa loo leexiyey miskiina halkaasi Nairobi baa lagu soo kabay. Ciladii kaadi haysta weelkiiba bladarkii loo sameeyey ahayd awoodayada maha Jarmalka geeyay ilaahdeen. Halkan aan imid jijaal ayaan ka gudbiyey referaalka lay gudbiyey duqur hambasa Itoobiya lay gudbiyey. Markaan meeshii tagnay waxaa la yidhi gabadhii meel anaga awoodayada way ka weyntahay. Halkan markay marayso gabadhii waxyaroo gurmadaan helay oo dhaqaale ah safaaradda Jarmalka oo dhakhaatiirtu u badnaayeen baan tagnay xagga caafimaadka Jarmalka u badnaayeen dhakhaatiirta hadalhayntooda. Waxaan damaanay markay inaan u geynaa meeshii loo jiray Jarmalka safaarada Jarmalka waxbayna waa adadkaysay oo waan yar mari weynay qaabilaad fiican baa ka weynay. Dadkiina waxaa la aaday gu amaana hindiya hindiyan geeyay. Marka hindiya markay baadheen ninkii dhakhtarka wuxuu yidhi adduunka hindiya meesha cudurka badan adduunka waa hindiya, ciladana weligey ma soo marin buu yidhi 60 sano dhakhtar baan ahay buu yidhi. Saa darteed gabadha Jarmalka geeyay buu yidhi.
إلا تنشب كله هلا بقولك قبل هذا شمر دشبا ويران أما شان أما تضبا أما توم بنو عنو كلا أبوري هل كوالجو ماري يا مرك والجو حلين كره كده ما سوسو لابتهي قدر بانجي يقول أنت اللي أمانه هذا نمر كله قدر هي الحكم هيرين هوش يا كاسين غفاري ساتي وين دالي تبر معنا هيرين دقالة معنا هيرين مريم وارد بنا الأون أباهن كرو متكبر على حصومالي يا مسلمين تا يكوا كلا عالم جابا رمان ضدك الصوماليات خير كي وانا قي سماها شال اريق ايقية كلمة ديدو اي قادو وحالك نقصو قد بنينا كبريار الصوماليات وظروف حانون كاذي هايست الله لبن هادان ويناتي وان كاذي عشانينين مقال كيدانا اذار كدو كار كدو انتان هادان مانتن بغالة دي تشكتشيكة تشوكت بلا بدن لالا مري لكن كسو روساتي ماشا كلي وحلوة قوان كراي إني تاي ودن كجرمالك قبل داسو لنول حنون كاديدي أين عشان كرين هدنا قبل وين نقطي ووباهن عاوي ماد إن لقرب استاغو وواح قبل داني وقفل باينا قميده وآبئي هو يوي حي أما ولا الله يحي dadka waxaan ka doonaynaa dhamaan in loo gurmado gabadhaana laga qayb qaato xirista kharashka lagu daweynayo ilaahayna subhanahu wa ta'ala ajir looga doonayo waa xaaladaha ugu fiican ee uu wanaagsan ee qofku sadaqo kula baxo zakada ku baxda sadaqada ku baxda caafimaadka daweyntii la daweeyo insha Allah ilaahay uu ku caafiyo ibaad kasto ay ku sameeyso qofku ajirkeeda wax ku yeesha وحن كعوصينا دمان مساجد مؤسسات كخيرية كان عصاتذية ذاتك وحس إلهي السيئي ذاتك إريق وضع الله مقال أيوه إنه كوضع قيب قادتان قفلي بسيدة وكاري كارو وحن مقال ذاك تكتشيقاه كالسعودة ديبوها بيلا وصمين أيوه بريشيه داي ودوين كمهيم كواه إسكو سعود كقاليد كاه إيو بلشدة magaalada jigjiga ee caasimadda waa deegaanka Soomaalida ayaa 10 sano ee u dambeysay ahayd mid si xawli ah u kobcaysay isla markaana noqotay mid u fidaysay 4 jihada ee magaalada hadaba xukuumadda deegaanka Soomaalida oo ka duuleysay kobaca magaalada jigjiga ayaa hirgelisay wadooyin iyo kaabayaasha jidadka si isku socodka magaaladu u fududaado wadadan ayaa ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee caasimadda jigjiga ay ku socdaan dhismuhu maadaama ay isku xidho magaalooyin iyo degmooyin ka sida Tulli iyo Hubare wadadan ayaa isku xiri doonta sidoo kale dalka Djibouti iyo Ethiopia horta wadadan waa wado fiican oo waxa weeyaan badweynaha isku xidha meel kale buundo kale loo maray mid xabadan buundada bas weeyaan magaaladuna saado soontiin korba baxdo iyaga hadda xagani magaalo badan ba ay gashaa se laakiin mid waxa weeyaan caqabada ugu sii xun ee jirta waxa weeyaan anoo waxna tagaasiliida yar ee ka shaqeysa xaafadaha uu kala goosa horta caqabada ugu xun ee naysa waxa weeyaan xabadan buundada bas jirta habadan buundadana waxa weeyaan mar waxa jiska jirtay inay nimanka jeenuhu iska ootaan ciidan meesha la soo dhigo ama adoo qof xanuunsan oo hooyo umuli sabaq sababada korka ka sababada meel aad soo martay inaad weydo marka waxa weeyaan mid aan ku cusnay dawladda waxa weeyaan wadada waa la wada alxamdulillaah waan ku faraxsanahay shaqada ka socota waa mid kaliya tan u baahanahay inay dhankan wada kala nooga furaan oo magaalada kale si aan hoos uga galno hadaan tagaasiliida yar caqabadan waa xun waa taasi weyn weyn shaqadeeduna si fiican ba u socota weyna wadaan balse laakiin markay wadada xidhaan meel kale la maray majto roobaadi kara in laga soo wareeto xaafadii jeelka in laga soo wareeto qumaata oo tog laga talaabo haddii roobna uu dooto tog lagama talaabi karayo waa intaa weyn inta nooga sii xun togani wuxuu ka yimaadaa ilaa iyo magaalada jinaasheen la yiraahdo togana khatarteedu ahayd imikana idinka waa arkaya indhihiina ku arkaya inay maaragtay maanta bilicdeeda aada u qurux badan tahay shaqadeeda aada ay u socoto ummadii biyaha u gelayna laga badbaadiyey buundada loo sameeyey toosba u martaa tani markaa saas ay guusheedu ay tahay wadadan marka hore aad bay u xumayd waxaa jirtay waqtiga dadku aad soo maraayay waxaa jiraysay maxaa ku raadayay dumar gabadh lamaan ee dagtan degan ee ilmaha ka timiday marka hore ilmaha habeenimada xaggaas u bariyay meel alle meel maray ma jir laakiin imika hadda shaqo fiican baa ka socota dadweynaha aad iyo aad waxtar u tahay waay wax kale xirta ma jirto bilicdii magaalada way soo kordhinaysaa aad bay bilicdii yeelanaysaa marka aad iyo aad bay u fiican tahay laakiin marka hore qashin bay ahayd meel maray ma jirin waa kala dhex jirayba
ودان كل كار والله أحد بيحميد مركها إيه جنا ما دام ودي ودان نادسه حافظه إن كل بليع يوسف كرني سال مركها تو والله ودان واحد ما كفر حسنا ما دام نادسه مركها وان كسر وين نادك مركها بليع وروح بيوسف كرني سال كار والله أحد بيحميد أحد مركها مرك روب كده لما مركرين يعني داد كي بيه يا فريسني مركها تو لما مركرين مركها ما دام نادسه waan ku faraxsanahay ma sha Allah Cabdiraxmaan Saciid Boqore telefishinka shakaal magaalada Jigjiga wasaaradda nabadda dalka Itoobiya oo kaashanaysa wakaaladda wararka Itoobiya ayaa magaalada Addis Ababa ku qabatay madal halku dhig looga dhigay dhismaha loo leeyahay aasaaska qaran wasaaradda nabadda dalka Itoobiya oo kaashanaysa wakaaladda wararka Itoobiya ANA ayaa si wada jir ah magaalada Addis Ababa ugu qabtay madal halku dhig looga dhigay aasaaska dhismaha qaranku waa in la xoojiyo ka qaybgalka dhinacyada dhamaan ba muwaadiniinta Itoobiya si loogu guuleysto hirgelinta geeddi-socodka dhismaha qaranka wasiirka nabadda ee dalka Itoobiya mudane Binulfi Adoliam wasiir dawladda nabadda taya Andian madax wakaaladda wararka Itoobiya Saif Darbe iyo sidoo kale marti sharaf kale oo lagu casuumay ayaa ka soo qaybgalay wasiirka wasaaradda nabadda dalka mudane Binulfi oo munaasabada ka hadlay ayaa ku dheeraaday in aananka dhisida qaranku u baahan yahay wadajir iyo sidoo kale taageero dhammaan muwaadiniinta isagoo yiri waa inaan dhamaanteen ba muujinaa mas'uuliyadda ina saaran inaan xoojino midnimada qaranka maadaama oo hal mar dhismaha qaranku uu dhamaan doono hirgelintiisu sidoo kale wasiirku waxa uu ku nuuxnuuxsaday in si loo helo dhismaha qaranka ay lagama maarmaan tahay in la dhiso ka qaybgalka guud ee xaqiijinta danaha qaranka iyo sidoo kaleba in meel looga soo wada jeesto qiyamka qaranka isagoona carabka ku adkeeyay in loo baahan yahay in la abuuro isfahan guud oo ku aadan arrimaha aasaasiga ah ee qaranka waxa kale oo uu sheegay in lagama maarmaan tahay in la bedelo dhaqanka siyaasadeed ee Itoobiya oo qarniyo badan ay ku habsatay shirqool iyadoo la dhisayo dhaqan dimuqraadiya oo xoogan oo cid kasta ku lug leedahay geesta kale wasiirka nabadda mudane Binulfi waxa uu hoosta ka xariiqay in ka qaybgalka iyo iskaashiga dhammaanba muwaadiniintu ay shardi u tahay dhismaha Itoobiya barwaaqo ah madashanu intii ay socotay lagu qaaday dhigay laguna gorfeynayo arrimaha aasaasiga ah ee qiyamka dhismaha danaha qaranka iyo sidoo kale arrimo kale wasiir dawladda wasaaradda nabadeynta ee dalka taya Dindian ayaa dhankiisa ku nuuxnuuxsaday qoraalka uu kaga qayb qaadanayo daraasadka lagu soo bandhigay madasha dood cilmiyeedka qiimaha iyo sidoo kale ahmiyadda ka qaybgalka dhismaha qaranku inuu dhamaanba u yahay muwaadiniinta aasaasi ah taya ayaa tilmaamay in dawladdiisu ay tahay talaabo lagu xoojinayo xiriirka dadka aragti wadaaga isagoona tilmaamay in loo baahan yahay in la sameeyo isfahan guud oo ku aadan arrimaha la wadaago si loogu guuleysto dhisme qaran oo xoogan hogaamiyeyaasha ruushka turkiga iraan iyo baakistaan ayaa hakad ku sameynaya bartamaha aasiya iyadoo uu jiro loolan siyaasadeed hogaamiyeyaasha ruushka turkiga iraan iyo baakistaan ayaa dhammaantood hakad ku sameynaya baaritaanada aasiya iyadoo quwadaha caalamku ay doonayaan inay ku ballaariyaan saameynta ay ku leeyihiin gobolka ruushku ka taliyo madaxweynaha ruushka Vladimir Putin ayaa subaxnimadii maanta gaaray caasimadda kazakhstan ee astaanaasi wada hadal ula yeesho dhigiisa safarkan ayaa imaanaya toddobaadun kadib markii madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu sidoo kale booqasho ku tagay halkaas isagoo rajaynaya inuu dardar geliyo iskaashiga dhaqaalaha ee labada waddan dhinaca kale hoggaamiyaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan madaxweynaha Iran Ibrahim Raisi iyo ra'iisul wasaaraha Pakistan ayaa maanta booqanaya dalka Uzbekistan si ay uga qayb galaan shir madaxeedka dhaqaalaha ee gobolka Isku soo wada duubo iska horimaadku wuxuu muujinayaa sida ay dalalkii hore ee Soofiyaadka ay u furayaan iskaashi cusub iyadoo ay sii yaraanayso qabsashada Ruushka ee gobolka. Si kastaba ahaatee, Putin iyo Tokayev ayaa bogaadiyay xiriirka dalalkooda ka hor kulankooda qorshaysan ee Astana. Tokayev waxa uu ammaanay isbahaysi hor leh taariikh hore oo qaniya mustaqbalka labada wadan laakiin in ka badan 30 sano kadib burburkii midowgii Soofiyaadka iyadoo Ruushku uu ku xiran yahay dagaal dhiig badan ku daatay oo uu kula jiray dalka ay jaarka yihiin ee Ukraine, Kazakhstan iyo dalal kale oo ku yaala bartamaha Aasiya ayaa isha ku haya iskaashi ay la yeesheen quwadaha kale ee adduunka. Midowga Yurub, Maraykanka, Iran iyo Turkiga ayaa sidoo kale ku loolamaya bartamaha Aasiya. Iran iyo Turkiga ayaa lagu wadaa inay ku biiraan ra'iisul wasaaraha Pakistan iyo madaxda bartamaha Aasiya shir madaxeedka ururka iskaashiga dhaqaalaha gobolka maanta oo Khamiis oo ka dhacaya magaalada Tashkent. Inkastoo shir madaxeedkan uu ku soo beegmayay xilli bilahan dagaal u dhexeeya Israa'iil iyo kooxaha wax iska caabinta iyo xaq-u-dirirka ee Xamaas, colaadda Gaza ayaanan ajendaha ka mid noqon doonin, ayay tiri Uzbekistan.
todobaadkii October Hamas ayaa weerar lama filaan ah ku qaaday Israa'il oo ay ku dhinteen in ka badan 1000 iyo 400 qof oo badan rayid sida ay sheegeen mas'uuliyiinta Israa'il iyadoo damacsan in tacadiyay burbur ka geysata Hamas Israa'il waxay kaga jawaabtay weeraradaasi duqeymaan kala joogsi lahayn iyadoo duulaanka dhulka ee marinka Gaza ay ku dhinteen in ka badan 10000 iyo 500 qof oo inta badan اما ان دهي صدح ميلود او ميل ايهين عرور سيد اي شيغان سراكيش عافيمات كي غزا تهران او تاگر تحماس ايا شيكتي ان اي دون ايسو ان لغا وده هلو خلافك سيد اي شيكتي وكالة دوارر كي ارنا اسي كسباتي اردوغان او سي وينو دالي عايا اسرائيل دوان او ياري سفير كيس اسرائيل ايا لغا يابا انو موضوع عنك هلو واتهي داوديال انتاس وحانو ويغ وركيني دهورني مو اي شكال تيبي واركن وحيني لسعوتيني سيه أنيقو آه فيه ما إبراهيم إنسان كوكو الميدون واركن وركحيق وحاني دينكا كتغينا سداسيو أمان الله.